بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الملك استوى جوكتان يسوى البوي رودا ونيسان وحدكو سودواتان برامج كارة اينو انت بدن مال مهن كفاقيد دون التاريخ دا دبتا يسوماليد الله يضحي موجودها سياسي داد امالي بقل انتاقن وحي موند بيل كوري دسو يالك سو جريكا يسوماليد الله يضحي وحي سيدو كلمرن حبيب ساجيلك سوماليد كوا وسياسين تو قيحان wadooyin siyaasadahooda ay ku maldahan tahay hadaba inagoo ah baahda TV gudaynay la waxa si maalila barteena ku soo gudbin doona taariikhda diamond-ka inuu leenahay inagoo bulshada la wadaagi doono xaqiiqooyinka dhabta ah ee dunida dhaxsaarto korse waxaan ka codsanaynaa in halkan aanu saaxiibku ku nahay aad ila caawiso subscribe like share iyo follow ku aadan dirigelinta barnaamijkan hagaag ana ku bilaawna barnaamijka yaga dalka Soomaali waxa uu ku yaalaa geeska Afrika waxaana ku fudhiya dhul baaxadii Suudaan tahay 600 km2 waxaana xuduud la wadaagaa bariga waxa ka xiga badweynta Hindiya waqooyina waxa ka xiga Djibouti galbeedna dalka Ethiopia halka koonfur galbeedna uu ka xiga dalka Kenya dalka Soomaaliya waxa uu yahay dalka labaad ee ugu xeebta dheer qaarada Afrika waxayna leedahay xeebta dhererkeedu yahay 3,383 km tirada dadka Soomaaliyeed waxa lagu qiyaasaa in ka badan 14 milyan oo qof 14 milyan boqolkiiba 60 waa dad reer miyiga oo inta badan raacdo xoolaha qaybahooda kala duwan boqolkiiba 20 waa dad iyagu markaa noloshoodu ku maareeyay mi halka 515 dadkaasi ay yihiin beeraley iyo 515 oo ah dad iyagu ku kaluumeystaan ama ka shaqeeysta xirfada kaluunka qabarada ka faalooda taariikhda dalka Soomaaliya waxay sheegeen in erayga Soomaali uu taagan yahay laba erey oo la isku geeyay kuwa oo kala ah soo iyo maal ayadoo erayga soo micnihiisa loola jeedo soo halka erayga maal oo macnihiisu ka soo jeedo lis marka labadaas erey la isku darana waxa uu noqonayaa maal suco khubarada qaar kood waxay sheegaa in magaca Soomaaliya asal ahaan ka soo jeedo erayga carabiga ah ee daamu oo fiisir ahaan la macna ah shacabka xoolaha badnaa sooyaalka taariikhda qadiimiga ah waxa iyadana laga helaa macna kale iyadoo khubaradan ku doodayaan in eraygaasi uu ka mid yahay Soomaali oo macnihiisu yahay ninkii waranka dheeraa Soomaaliya ayaa la sheegaa inuu ahaa ab iyo wasiir ay ka soo faracmeen dadka Soomaaliyeed aw Soomaali taariikh ahaan dalkayga waxa uu lahaa jiray xadaarad fuuc weyn waxana dadkeena loogu aqoon jiray magacyo badan sida dhulkii Udugoona dhulkii Eebe iyo geeska Afrika caasimada dalkeena waa Muqdisho tan labaadna waa Hargeysa tan saddexaadna waa Kismaayo afraadna waa Burco halka tan shanaadna ay tahay Baydhabo gobolada ugu horeeya ee xornimada dalkeena ka qaatay waxa uu ahaa gobolka Waqooyi waxa xornimadan ay qaateen 26kii bishii Juun sanadkii 1906kii halka gobolada kale ee koonfurta xornimada iyaguna ay qaateen 1kii bishii Luulyo sanadkii 1906kii shirkii gumeystayaasha Afrika ee lagu qaybiyay qaaradan Afrika ee Berlin ka dhacay 1884kii ayaa dalka Soomaali lagu qaybiyay shan qaybood waxaana shanta qaybood ay kala ahaayeen gobolada Waqooyi oo la siiyay gumeystii Ingiriiska gobolada Koonfureed oo la siiyay gumeystii Italiyaaniga xeebta Soomaaliyeed ee Djibouti oo loo dhiibay gumeystii Faransiiska NFD hooyana la siiyay dalka Kenya iyo gobolada Soomaali Galbeed oo gacanta loo geliyay dawladda Itoobiya shanta gobol waxaa la isku yiraahdaa shantii Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 27kii bishii Juun sanadkii 1907 ayaa Djibouti xornimada ka qaadatay dalka Faransiiska waxaana wili gacanta gumeystaha ku jiray Soomaali Galbeed iyo NFD hadaba markii ay xornimada qaateen gobolada Koonfureed sanadkii 1906kii waxay ahaayeen 6 gobol oo kala ahaa gobolka Banaadir
قبل كهيران قبل كمدق إيو قبل كباريش وحا أيانا سيدو كلاكوسو دور سماي قبل دبوقوي إسلا سند كاسي حرنما دقاتي وحينا كوسو در سمين كونفورتا لحدي قبل إحيليغا لشكو أرينجري قبل دبوقوي لشكونا أرينجري قبل كبوقوي قلبيد إيو قبل كتوك دير وحينا إشكو نقضين قبل دي جمهوريدا سيدد قبل مركو كعان كملاتيريغا ها دالك قبصدي ee la qaatay ololaha horumarinta reer miyiga ee sanadkii 1973 ilaa 1974 xilliga uu timid baahi weyn oo ahayd in la magacaabo gobol kale markaasna waxa 8 gobol lagu kordhiyay 7 kale waxaana tirada gobolada dalka noqdeen 15 gobol bilowgii sanadkii 1980 waxaana lagu kordhiyay gobolka Jubada Dhexe dabayaqadii 80-maadkii ayaa iyagana loo magacaabay gobolka Sool iyo Awdal xilligaasna tirada gobolada dalka ay noqdeen 18 gobol waxa intan ku soo koobayna barnaamijyadeena isdaba jooga ah aynu ku faaqidi doono kuna soo bandhigi doono taariikhda dhaymanka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed qaybta labaadna waxaad kala socotaan barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Daynila TV nagoo isku dubanna dhamaantiyada waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo waxaan na fahaynaa ku dadaarmeynaa in si togan iyo toban baan ula soconno taariikhda dhabta ah ee leeyihiin bulshada xadaaladu ku fog ee Soomaaliya Wow.